salaam ulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena xidigaha tiyw qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ciidamada s c oo madaafiic ku garaacay xerada gooja cadde khasaare lasoo warinayo iyo ciidamada somalilan oo laascaanood madaafiic culus kusoo garaacay wararkii ugu dambeeyey dowladda jabuuti oo go-aan adag ka qaadatay somalilan iyo aqoonsi caalamka ay ka hesho al-shabaab oo laga cuuryaamiyey dhinacyo badan iyo labaatan amiir oo la xaqiijiyey in laga dilay axmed madoobe oo dhabarka ka wada toogtay saaxiibadiisii siyaasadda haddana shalayto xoogan ku jiraa sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey maraykanka oo runta u sheegay muuse biixi cabdi marka loo eego dagaalka laascaanood muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo jimco ah taariikhduna ay ku beegan tahay kob iyo soddonka bisha maars sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u guda galaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne wararka aynu ku helayno magaalada laas caanood ee gobolka sool waxay sheegayaan in xalay afurkii ilaa iyo kadib ceshihii halkaasi madaafiic dhowr ah laga maqlayay madaafiicdan waxaa isweydaarsanayay ciidamada geesyada ee jabahadda s c iyo ciidanka somalilan wararku waxay tilmaamayaan ciidamada somalilan in madaafiic ay ku garaaceen magaalada laascaanood taasi oo la sheegay in hanti badan ay ku burburtay kadibna ciidamada deegaanka madaafiic ay ku ekeeyeen xerada gooja cadde oo ay fariisiin ku leeyihiin ciidamada esnem ciidamada ayaa la sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa in xeradaasi mas-uuliyiinta ku sugan ay ku laayaan xiisadda magaalada laascaanood oo aada usii xoogeysanaysa ayaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicdaasi ka dhashay dad goobjoogayaala ayaa sheegay in ciidamada jabahadda s c weli ay reebayaan garaadada ku sugan magaalada laascaanood oo ka digaya in dagaal ay ku deg degaan maadaama odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada muqdisho ay ku sugan yihiin halkaasi islamarkaana ay nabadda ka shaqaynayaan garaadaduna ay sheegeen inay ixtiraamayaan wadaadadaasi balse haddii weerar ay toos usoo qaadaan ciidamada somalilan looga jawaabi doono somalilan ayaa hadda raadineysa in ay gaashaanbuur ka dhigato erir samaale si ay dib ula wareegto magaalada laas caanood waana sababta la leeyahay hawiye waa ay u tageen magaalada hargeysa si ay erir samaalenimada dib ugu soo celiyaan somalilan ayaa soddon sano kadib waxaa dantu ay ku kaliftay soomaalinimadii ay ka carareysay inay dib ugu soo laabato si ay dib ugu hesho magaalada laascaanood oo ah magaalo heybad leh oo xiligan gacanta ay ku hayaan ciidamada dadka deegaanka somalilan ayaa aaminsan in lagu soo duulay magaalada laascaanood oo daarood ay kusoo duuleen sidaa daraadeedna ay tahay inay iskaashi la sameysato gaashaan buurta irir samaale arintaasi oo loo arko inay tahay mid somalilan ay xilligan nafi siyaasadeed iyo mid militariba ka raadineyso muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan dadka siyaasadiisa dhaliila waxay leeyihiin muuse waxa uu somalilan oo gool isutaaga raadinaysay hoosgeeyey magaalada muqdisho wuxuuna dhowaan qaadan doonaa nidaamka federaalka muuse waxba lagama sugayo ayay leeyihiin haddaba dhinaca kale madaxweynaha dalka jabuuti ismaciil cumar geele ayaa war aan la fileyn kasoo saaray in xilligan somalilan aqoonsi ay heli karto madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geelle oo wareysi xasaasi ah bixiyey siyeyna jariirada afka faransiiska wax ku qortaa ee juiin afrikhi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaalada somalilan isaga oo war lama filana kasoo saaray aqoonsiga xilligan somalilan ay heli karto iyo dowladiisa waxa ay ka aaminsan tahay waxaana muuse biixi cabdi uu ku sheegay inuu yahay nin hoos tagaya dowladda federaalk soomaaliya arinta somalilan geele mar wax laga weydiiyey ayuu sheegay in xilligan isaga uusan noqon doonin shaqsiga ugu horeeya e aqoonsan doona balse jabuuti haddii dalalka caalamka ay aqoonsadaan ay noqon doonto dalka ugu dambeeya ee aqoonsan doona annaga ayaa noqon doona kuwa ugu dambeeya ee sidaas sameeya maxaad u rabtaan inaad dhibaatooyin kale ka abuurtaan xuduudaheena waxaa wax laga weydiiyey madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle xiriirka eritreya iyo jabuuti mar la weydiiyey cabsi ma ka qabtaan ciidamada eritreya haddii ay ka baxaan dagaalka tigree ayuu ku jawaabay xiriir lama lehin afweerki runtii waa khatar waayo waa ciidan aada u badan oo mushaar aada u liita qaata oo ku caanbaxay kufsiga islamarka ay fursad u helaan ma aha ciidan isku xiran si la mid ah awoodda siyaasadeed ee eritrea waxaa gacanta ku haya masiixiyiin ortodoxs ah oo aftikrin ah ku hadla takoorka muslimiinta ayaa aada ugu sii xoogeysanaya dalkaasi dagaalka etoobiya ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey ismaaciil cumar geelle ra-iisul wasaaraha itoobiya iyo heshiiska t p l f uu la galay ayuu bogaadiyey isaga oo sheegay in ay danta gobolka tahay heshiiska la gaaray wuxuuse sheegay in weli ay jiraan caqabado galaangalka ruushka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey madaxweyne ismaaciil cumar geelle saldhigga militery ee ay ruushka ka dhisanayso dalka eritriya ayuu cabso ka muujiyey isagoo sheegay inay iyagu horay u diideen saldhigaas xilli dalkiisu martigeliyey saldhigyada shiinaha jarmalka faransiiska iyo maraykanka oo kale dana ah mucaaradka dalkiisa ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey hogaamiyahan u um muuqda in xoogga uu ku haysto talada dalka jabuuti mucaaradka dalkiisa ayuu ku sifeeyey kuwa aan awood lahayn oo xiriir la leh ururka iqwaanul muslimiinka maser wuxuuna ku sifeeyey cadow dalkiisu leeyahay isagoo horay soomaaliya usoo jeediyey in doorasho xor iyo xalaal ah ay ukaadlayo, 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 gale, ka dhacdo waxaana arintan lagu sifeeyey ismaaciil cumar geelle in isaga uu istooganayo dimuqraadiyad uu ka hadlayo wanaag uu ka hadlayo horumar uu ka hadlayo haddana aad moodo in uu leeyahay dalkayga mucaaradka ma jiro ismaaciil cumar geelle madaxweynaha dalka jabuuti ayaa in muddo ha xoog ku haysta xukunka waana laga kicin waayey al-shabaab ayaa loo geystay khasaara hantiyadeed oo aada u xoogan iyadoo maaliyada lagala dagaalamay dowladda federaalk soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay dagaalka ka dhankaa al-shabaab oo haatan ka socda gobolada dalka waxaana ay ku dhawaaqday in guulweyn ay ka gaartay howlgallada xoreynta ee lagu beegsanayo shabaab wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala oo shirjaraa-id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay al-shabaab in dhaqaalahooda kalabar la dhimay alcadaala ayaa shaaca ka qaaday inuu hoos u dhacay dhaqaalihii ay kooxda ka heli jirtay dekeda garoonka iyo waxyaabaha lakala iibsado ee dhulalka ah wuxuu intaasi kusii daray inta badan in la hakiyey lacagihii ay kooxda ka qaadi jirtay ganacsatada badeecadaha kala duwan kala soo dega dekedaha iyo garoonka muqdisho waxaa la joojiyey baadii khawaariijtu ka qaadi jirtay badeecadaha muwaadiniinta soomaaliyeed uga soo degi jiray dekadaha iyo garoomada sidoo kale waxaa la joojiyay baadii ay ka qaadi jireen hantida lakala iibsado ay yiri dhanka kale wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in howlgallada militariga ee socda guul laga gaaray islamarkaana kooxda jab lagu gaarsiiyey hirshabeele galmudug iyo jubbaland weeraradii ka dhacay cabdiraxmaan yuusuf sheekh ayaa sidoo kale xusay in deegaano badan oo ka tirsan maamulada qaar ee dalka gacanta lagu dhigay kooxdanna ay noqon doonto mid la weyn doono dhowaan wxauusheegay in labaatan laga dilay horjoogayaashii dhaqaalaha u uruurin jiray ururka al-shabaab baawur aad u tiro badan oo dhaqaalaha ay ku uruurin jireenna laga qabtay halka koontameeyo ka tirsanaa al-shabaab kuwooda dhaqaalaha uruurin jiray maxkamad lasoo taagay ayu yiri shan iyo toban gaari oo ah kuwa ay ku uruurin jireen baadda oo iyaguna gacanta lagu dhigay qaarkoodna la burburiyey ayaa qoraalka wasaaradda warfaafinta ka soo baxday lagu sheegay waxaana sidoo kale al-shabaab xilligan lagu tilmaamay inay ku jiraan marxaladii ugu liidatay ee dhaqaalo kooxdan ayaa wajahaysa culaysyo militari mid fikir iyo mid dhaqaale taasi oo qarka u saaran tahay in kooxdan gebi ahaanba la waayo guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo